السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضياء الكسود وادا تبين تينا برنامج كالصمالي اي سياسة دا هبين والباحي ليضا نوكالي ندين سو قد بنا آلابا وحين كسو قادنا حالة ذها حساسي كا اي سياسة دا قدها دالك اي ديبادبا قد بادعا برنامج كاتك بغن دون تانا يا دا سياسيين او كسو جيدة بدلان او دقال كده خرحي iyo qaarkood oo isku eedeeyey inay yihiin kuwo horinaya colaadda ka taagan magaalada boosaaso ee weli xalka aan loo helin imaaraadka iyo sacuudiga ma ku guulaysan doonaan in rooble ay ku garabsiiyaan in meesha laga saaro madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maxay tahay sababta axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi dani ay u danaynayaan xubno iyaga taabacsan inay ku soo baxaan hogaanka guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalk somaaliya falankeyn ayaan ku samayn doonaa xaaladda amniga magaalada muqdishona waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso xilli si joogto ah muqdisho dhac iyo dilba loogu geysto shacabka yaa ka dambeeya falkaasi waan dul istaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen aada soo booqatay nagu soo biir subscribe saargambaleelka furo like share io qaybta commentga in fikirkaagaad i nogu reebto hanaga ilaabin waa habeennimo ay sii baxayso jimco sabti ayaa soo galaysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay afar i tobanka bisha january sanadka labada kun iyo labiy labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay imaaraadka carabta ayaa la fahamsan yahay in gacan weyn oo siyaasadeed xilligan ay u fidinayaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo si weyn ay isku hayaan madaxweynaha waxaana imaaraadka ay bannaanka isu soo dhigeen kadib markii deeq ay soo gaarsiiyeen magaalada muqdisho taa oo ay ugu talagaleen in dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen loogu gurmado laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay in isla goobtaasi ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ka sheegay lacago labada kun iyosideed tobankii laga qabtay imaaraadka in dib gacantooda loogu celi doono lacagahaas oo ka badan sagaal milyan oo dolarka mareykanka xilligaasna eeraboorka muqdisho ay kasoo dejisay safaarada imaaraadka ee muqdisho taasi oo keentay in imaaraadka markii dambe uu goosto inuu joojiyo tobabaradii uu u fidin jiray ciidanka iyo howlihii kale ee qaar caafimaad ay ahaayeen oo uu ka waday gudaha dalka imaaraadka iyo sacuudiga waxay u arkaan madaxweyne farmaajo inuu yahay nin caqabad ku ah dhammaan in saameyn ay ku yeeshaan siyaasadda soomaaliya sidaa daraadeed madaxweyne farmaajo afartii sanno aynu kasoo gudubnay wuxuu soo dhoweystay dowladda qatar oo aysan wanaag badan kala dhexaynin marka la eego xagga xiriirka diblomaasiyadda labadan dowladood ee ugutunka weyn khaliijka islamarkaana horaan saameyn ugu lahaa doorashooyinkii ka dhacayay gudaha dalka soomaaliya raiisul wasaare maxamed xuseen roble maadaama hadda irdaha uu u furay dowladaha sacuudiga iyo imaaraadka waxay ka dhigan tahay in lacago fara badan ay soo gelin doonaan gudaha dalka xildhibaano fara badan iyo weliba hogaamiyyaasha kale ee baarlamaanka ay saameyn ku yeelan doonaan iyo midda madaxweynaha madaxweyne farmaajo dagaal culus ayuu la galay labadan dowladood ird walbaana waa uu kasoo xiray isagoo irdaha ugu badnaa u furay turkiga iyo qatar maadaama qatar hadda xaalka uu ku xun yahay waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha uu markan culays kala kulmi doono dhinaca dooxa oo mar uu booqasho ku tagay markii uu ka soo laabtayna isbeddel siyaasadeed uu sameeyey laakiin arintaas uu bulshada ka jaahil bixiyey in dhabarka aan laga soo taaban oo wax lacaga aan lasoo siinin mar uu uga qayb galay shir magaalada jabuuti oo kaasi oo markaasi looga hadlayay arrimo la xiriira siyaasada soomaaliya oo macadka heritage uu soo qaban qaabiyey أحمد مذوبة يسعيد عبد الله داني نهدي أي نو وحائيهن وحا إيهين ودوني إنسا مين أي وي إيشان دور شوين كبريكا دعية مقدشو إيه إن لدوني إن لوكسو دور تو غودك فدرال إي حالين تقلافات كا هو أو لبضو با حلكا كم مخن وحانا موقان إيسا إن فيلا الصومالية أي دردر حو غانكو ودو دادال اللي حريرة إن قفل لميد آه محمد إرو أولا آه إنو آه فيلا أي كينان sidoo kale raiisul wasaaraha oo garab ka helaya saciid dani iyo axmed madobe ayaa iyaguna isha ku haya dhaqdhaqaaqaas mid la mid ah oo waxay doonayaan shakhsiyaad in halkaasi ay keenaan doorashooyinkan waxay muhiim u yihiin doorashada iyo halka ay ku biyo shuban doonto natiijo ahaan ilaa iyo madaxweynaha haddii villada mar kale ay ku guulaysato shakhsi iyaga taabacsan in hogaanka uu u qabto labada dhinac waxa ay la mid tahay in madaxweyne farmaajo weli awood siyaasadeed uu leeyahay balse haddii looga adkaado villada waxa ay la micno tahay in saciiddani axmed madobe iyo ra-isal wasaare maxamed xuseen roble inay ku guuleysteen qaadashada go-aan xasaasi ah oo marnabaha aan la dhaliilsan karin oo la xiriira in doorashada iyago ay gacanta ku wada hayn doonaan maraykanka maadaama hanjabaado joogtaha uu soo jeedinayo doorashadan waxay qasab ku tahay in natiijahu fan laga helo سيدو كلا شخصيات كوكسو بحيا او تاغيرا اد او ترابدن هيلة ينا وحا يكو غزبيهين ان نظام لحد حد نماء يكو شقيان عيد كستو صار تبع تبا رئيس محمد حسين روبلي يا أحمد مذوبي يا سعيد داني ما دام هذا يسبهيستين وحاي أمه قطعيني كات كان كران مدحوينه فرماجو وعليه عليس قدها يدبدب و وهيستون sidoo kale magaalada muqdisho waxaa ka bilowday kulamo xasaasi ah oo lagu dhabar jebinayo qaarkood madaxweyne farmaajo halka qaarna shirqoollo loogu mareegayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo dadka taageersan shirarkaas qaarkood ma aha kuwo warbaahinta ay ka warqabto qaarna waa kuwo si caadi ah loo soo bandhigayo natiijada ka soo baxda ee dhinacyada kulmey inta badan siyaasiyiinta ku sugan muqdisho waa kuwo kala taabacsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kuwa taabacsan ra-iisal wasaaraha waxaa ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay soo saaraan shaqhsiyaad doorashada carqalad aan ku sameyn karin isla markaana samayn kara dhaqdhaqaaq culus oo awood u yeelan kara in raiisal wasaaraha shaqadiisa si caadi ay u socoto uuna ku fashilmin afartanka maalmood ee soo socota in doorashadaa ay so, ga, ga, soo gabagabooweyso xagga baarlabaanka madaxweynahana aan loo diyaar garoobin xilligaasi haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabelle cali guudlaabo xuseen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi kulanka waxaa looga hadlay xaalada guud ee dalka arrimaha doorashooyinka oo dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray madmadowgii doorashada ku jirayna la sheegay in lasoo afjaray labada mas-uul ayaa sidoo kale diyerada saaray dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo la go-aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo afartan cisha ah laga bilaabo shan iyo tobanka january oo berito ku beegan islamarkaana shan iyo labaatanka february ay ku eg tahay muddada la qabsaday gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulahi ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha hershabelle doorkiisa ku aadan dardargelinta arrimaha doorashooyinka madaxweynaha hirshabelle ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa muqdisho waxaana mararka qaar uu isku dayiyey door dhexdhexaadin ah inuu ka qaato xaaladda cakiran ee magaalada muqdisho mararka qaar ay wajahaysay qoorqoor ayaa isaguna isku dayiya in saameyn gaar ah uu yeesho siyaasiyiinta mucaaradka i muxaafidkana si isku mid ah uu wajaho هدبا سعيد عبد الله داني هدية ايه ايه سياسة ديسا ولي حسرت اي كايزة تم دا بوساسو يدو دين عيد يكوه لنا دمين تحيسة داسي ايقو با اسقلافين مدحويني هورا اي مامو الكبودلان اهنا سنتر كتر سندو لدى فدرال كاسماليا عبد الرحمن فرولي ايا وير افك احكو قادي مدح رئيس الوزاري هو اي عمر عبد الرشيد علي شرماركي كاسي او دليلي بيان اي كاسو سارين حلو هلي دا حيسة دا عبد الرحمن فرولي ايا هوسك io korba u sheegay in aan la arki doonin mar kale cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo raiisul wasaare raadinaya waxaana uu sheegay in ballankii uuga baxay isla markaana bayaankii ay soo qoreen uu horey ugu sheegay inuu ku gowracan yahay oo uu taageeri doono laakiin markii dambe uu ga baxay cumar cabdirashiid ayaa boogihiisa twitterka ku baahiyey inuusan qayb ka ahayn go'aanka xal loogu raadinayo boosaaso ee ay soo saareen cabdiweli gaas iyo weliba cabdiraxmaan farole taasi oo muujisay in kala qaybsanaan weli ay jirto madaxweyne saciid dani wuxuu xilkii ka, ka qaaday guddoomiyihii bari isaga oo guddoomiye cusub magacaabay halka isimada warbixin ay soo saareen ay ku taageereen in xilka uu sii haysto maxamuud cismaan diyaano oo ay si weyn isku hayaan madaxweyne saciid cabdulaahi dani dani maadaama furin cusub oo siyaasadeed iyo mid dagaalba ay ku furan tahay lama oga sida uu uga dabaalan doono iyadoo loo arko arrinta xalka keliya inay tahay in gebi ahaanba uu muujiyo in wadahadal iyo walaaltinimo uu wax walba ku dhammeeyo haddii kale ay xaaladu noqon doonto in mar kale boosaaso dagaal ay wajihi karto ugu dambeyntiina magaalada caasimada ah ee muqdisho waxa qaati laga taagan yahay rag kulabisan darayska ciidanka dowladda iyo kuwo kale oo tuugo ah oo saameyn ku leh guud ahaanba amniga dadka ayaa dhaca loo geysanayaa dhalinyaro fara badan ayaa maalmihii aynu kasoo gudobnay lagu dilay magaalada caasimadda ah ee muqdisho kuwa uo qaarkood falal dhaca loo geysanayay qaarkoodna ay diideen qaar kale waxaa loo dilay siyaabo kala duwan oo aan la garanayn magaalada muqdisho waxaa meel walba aada tagto ka yeeraysa qaylo aad u xooggan oo la xihiira dhaca iyo handadaada lagala kulmayo kooxahaas tuugada ah booliiska dhowr jeer oo hore ayay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo arrimahaasi ku lugleh laakiin waxay u muuqataa in doorashooyinka ay ku mashquuleen oo aysan wakhtiba u haynin arrintaasi haddaba waxaa dadka reer muqdisho ay aada ugu dhow yihiin xaafadaha qaar inay isaga qaxaan sida xaafado ka tirsan degmada kaaraan yaakshiid madiina iyo weliba meelo kale oo muqdisho ka mid ah oo hodan ay qayb ka tahay halkaas oo lagu ugaarsado dhallinyarada dil loogu geysto haweenka lagu dhibaateeyo iyadoo kooxahan qaarkood ay wataan dareyska ciidanka ay hub wataan qaarkood tooreeyo ay wataan qaarkood bistoolado ay wataan qaarna midyo ay wataan waana dhallinyaro qaarkood issoo abaabulay oo doonaya in xilligan kala guurka ah ee amniga uu dayacan yahay ay ka faa'iidaystaan gud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda si toos ayaad kala socoteen hagga media intaynu dib uga kulmi doonno barnaamijkan kanxiga nabadgelyo